runtiina waxay u baahan tahay arintaas cod baa lagu kala baxaa waxa xildhibaanku meesha uu arko codkiisaasi uu ku ayidayo xaq buu leeyahay laakiin runtii muddo lix bilood ah in miisaaniyaddii golaha wakiilada gaar ahaan xildhibaanada mucaaridka ah laakiin uma baahna in bannaanka lagu soo shiro lix bilood laisla wareego la isqacin kari waayo wuxuu qofku aaminsan yahay inuu golaha cod ku dhiibto ayaa la rabaa lix bilood waxay u taagan tahay arrimo siyaasadeed xildhibaanada gruubo ka mid a ayaa maslaxado gaara kale oo miisaaniyadda qaranka hortaagan xildhibaanada mucaaridkiina waxay runtii tahli kari laayihiin inay gruubada maslaxadda kale ay ku qanciyaan marka waxaan doonayaa inaan si waadixa ugu cadayno bulshada reer somaliland saaxiibadeed waqti baanu siinay aanu islahayn waa waqti ay isu soo qancin karaan waa waqtiga laga wada hadli karo miisaaniyadda qaranku miisaaniyad xisbi gaar ku shaqeeyana maaha somaliland oo dhan iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha qaranka oo golaha wakiiladu ka mid yahay oo golaha guurtidu ka mid yahay oo maxkamaduhu ka mid yihiin oo ciidamadu ka mid yihiin oo hay-adihii kale dowladda marka miisaaniyadda dowladda dhexe waxay u adeegtaa ilaa dhowr iyo lixdan hay-adood wasaaradihii iyo hay-adihii iyo miisaaniyaddii dowladaha hoose iyo tii hay-adaha madaxa bannaan iyo mashaariicda kaleba ee baanka adduunku naga caawiyo inahaas ayay runtii miisaaniyadda qaranku u adeegtaa madaxweynuhu wuxuu lifaaqii golahu runtii uu gudbiyey qodobo sharciba u adeegsaday golaha wakiiladu waxuu baalmaray inuu intii sharcigu u ogolaa uu ku ekaado madaxigeenno cusub oo aan sharcigu u ogolayn bay ku dareen madaxigeenadaasi markaa runtii sida sharciga maamulka maaliyaddu public financial management b f m xeer number shan iyo toddobaatan 2016 uu dhigayo ayay ahayd in loo raaco markaa habraaci miisaaniyadda wax laga tegay oo ah in wasiirka maaliyadda marka golaha wakiilada loo gudbinaya guddida iyo shirgudoonka guddida maaliyadda ee hawsha gacanta ku haysay waxay ahayd inay shirgudoonkana kala tashadaan wasaaradda maaliyaddana ay kala tashadaan oo loogu qanciyo qaabka loo soo dhigay markaa in laysla eego in wixii sharcigu ogol yahay laakiin runtii habraaca qayb baa laga booday qaybta labaadna ee madaxweynuhu uu ku soo celiyeyna waxa iyaduna ku jirta in madaxweyne cusub oo aan miisaaniyadda hore ugu jirin inay markaa golaha wakiiladu kusoo kordhiyeen markaa madaxweynuhu tii buu hala soo saxo soo jeedintiisuna waxa weeye sidii xukuumadda kusoo gudbisay marka sharciga meesha ka yaalla waxa weeye in golaha wakiiladuna ama soo jeedinta madaxweynaha ku raaco ama uu diido runtiina waxay u baahan tahay arrintaasi cod baa lagu kala baxaa marka xildhibaanku meesha uu arko codkiisaasi uu ku ayidayo xaq buu leeyahay laakiin runtii muddo lix bilood ah in miisaaniyaddii golaha wakiilada gaar ahaan xildhibaanada mucaaridka ah ay ka meeraystaan oo ay ka warwareegaan waa nasiib darro ilaa haddana arrintaas waxay u xaniban tahay gruubo dana kale oo ilaa hadda ay ku qancin karin laayihiin markaa shalay si rasmiyan uga ballannay haddii hore in badan kooranka looga warwareegay markaa arrimo siyaasiya miisaaniyaddu u dabran tahay xalay fiidkii wax lasoo dhigay markaa in arrintii laskaga imanayo xalay 12 baa qorshaha la bedelay markaa xildhibaanada waxaa jira platform ama nidaam loogu soo gudbiyey ajendaha markaa si rasmiya inuu dee golihii shaqeynaya in kale xalay 12 baa la yidhi markaa arbacada ayaa markaa laysku imanaya arbacaduna waa berili waa 26 juun waa maalin fasaxa waa fasax qaran markaa runtii waxaa leeyahay dee ummadda caqliyadooda inaan lagu ciyaarine runtii hoggaanka mucaaridka ah gaar ahaan xisbiga wadanina wuxuu ku qancin kari laayay xildhibaanadiisii inay miisaaniyadda ama ayidaan ama ay diidaan markaa weli kooxo gaara ayaa lagu raali gelinaya siyaasaddana waxaa la idhaahdaa iyo hoggaamintu marka laysku dhafo siyaasaddu waa raaligelinta maslaxado kala duwan hoggaamintuna waa raaligelinta maslaxado kala duwan iyadoon laga talaasunayn hiraalka iyo waxa uu yoolkaagu yahay marka labadooda la isku darana political leadership ama hoggaaminta siyaasaddu waxay u baahan tahay in runtii aragtida ugu muhiimsan ee aada u socoto inaad ku qancin karto ama dadkaad siyaasadda aada wadaagtaan ama dadka kaasoo horjeeda intaba marka waxaynu ognahay mashruuc ama mashaariicda ugu waaweyn ee miisaaniyadda 2024 ku jiray inuu ka mid ahaa mashruuca doorashooyinka marka adigoo xisbi qarana oo xisbi mucaarida oo doonaya in maaragtay dalkan doorasha ka qabsoonto haddii xildhibaanadii kula joogay inta maslaxadda gaarka ah miisaaniyadda u diidan aada ku qancin kari laadahay inay arrintaasi ama ay diidaan ama ay aqbalaan runtii iyada lafteedu waa karti darro
hoggaaminta aan isleeyahay xisbiyada mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadaniba haysata marka weyn xisbigu aragtidiisa siyaasadeed uu ka iibin karaa cid ay siyaasadda wada shaqeeyaan xildhibaanada aragtida siyaasadda ku shaqeynaya waxa kaloo muhiim ah inay xildhibaanadu fahmaan golahan waa golo qaran waxay u baahan tahay inaad aragtidaada ku soo bandhigto runtii golahan oo xildhibaanku codkiisa iyo aragtidiisa iyo doodiisa dhiibso laakiin uma baahna in bannaanka lagu soo shiro lix bilood la isla wareego la isqacin kari waayo wuxuu qofku aaminsan yahay inuu golaha cod ku dhiibto ayaa la rabaa waxaa kaloo inuu u baahan nahay in la isla fahmo qaranka iyo hay-adaha aan sheegay ee a dhowri lixdanka hay-adood ee miisaaniyadda qaranka inay dee runtii hay-adahaasi miisaaniyadda qaranka howlo badan ay kaga qaban yihiin marka maaha ama madaxtooyada ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda qorsheynta ama wasaaradda waxbarashada laakiin howlo badan baa hay-adaha aan sheegay ee wasaaradihii qaranka kuwa arrimaha bulshada u shaqeynayay kaga runtii iyaga laftoodu howlo badan ay kaga xidhan yihiin marka arrimaha waxa loogu shaqeynayaa dadka reer Soomaaliland waxa loogu shaqeynayaa bari iyo galbeed waxa loogu shaqeynayaa tuulo iyo degmo iyo gobol iyo Soomaaliland oo dhan marka arrinta u baahan in la fahmaa waxa weeye miisaaniyaddan cid gaara ma aha cid gaarana uma dabrana cid gaarana in lagu xumeeyo maaha laakiin waxaa la rabaa xildhibaanka qaranka ee golaha baarlamaanka ah ee golaha wakiilada jooga miisaaniyaddan waxay ka mid tahay awoodaha u gaarka golaha wakiilada marka saaxiibaday runtii waxay ummadda u sheegayaan iyo waxay lixdaa bilood ay uga warwareegayaan waa laba kala duwan waana raaligelinta kooxo ama gruubo gaara oo maslaxad u kalahaa sidii ay golaha wakiilada kaga baxday marka runtii dee waxaa loo baahan yahay inaguna inaynu sharciga ilaalino sharciga runtii ku dhaqanno wixii sharcigaana aynu ka marno marka nuxurka doodaydan iyo hadaljeedinteedan waxay tahay guntii iyo gebagabadi waxay ahayd golaha wakiiladu inuu codayntaasi uu ku kala baxo haddii uu madaxweynaha ku aqbalayo iyo haddii aanu ku aqbalayn uu diidayaba inta meesha taalla waa intaasi lix bilood wax lasu daba meeraysto oo laysu daba wareegaa midina ma jirto inta meesha taallana waa intaasi laakiin dee in gruuba laga sameeyo oo maslaxada meesha laga shaqeeyo midna uma baahna xisbiyada mucaaradka ah ee golaha dee matalaada kuleh xildhibaanada kulihiina waanay ogyihiin waanay qancin kari laayihiin marka inta la rabaa ee laisla fahmaa waa intaa dad waa sababta miisaaniyadda usoo gaadhay anigu dee ma odhan kara hebel iyo hebel macno weyn iyo xikmad weyn ku jirtaa ma jirto laakiin arrintaasi waxa u dabran tahay oo xildhibaanadii mucaaradkiina ay ka dhaqaaqi kari laayihiin raaligelinta saaxiibadood laakiin raaligelinta saaxiibadood waxaa ka muhiimsan miisaaniyadda qaranka haddii markaa ay diidayaanna de cod ha u raadiyaan haddii ay aqbalayaanna de ha codeeyaan wax ka dhexeeya ma jirto waana la yaqaanaa runtii ragga ku dhegan ee maslaxadda kale ee aan la hadda ogolayn laakiin waxaan leeyahay de miisaaniyadda qaranku in la siyaasadeeyo uma qalanto in runtii indho siyaasadeed lagu eego uma qalanto in maslaxad gaara oo qof lagu eego oo gruub lagu eego oo koox lagu eego oo xisbi lagu eego midna ma aaminsani anu aragtideyda waxaan arkanaa waxaan diyaar u ahay iyo doodaydaba inaan golaha ka dhiibto wixii ka soo baxana cod iyo wax lagu kala baxaa waxa weeye wixii dee halkaa golahaasi gacanta la taagayo iyo codka ayaa baarlamaanka lagu kala baxaa marka cabdiraxmaan waa sidaa jawaabti xildhibaanadiina muxaafadku miyaanay lahayn kooram ay ku dhammaystiraan ansixinta miisaaniyadda satiradiina oo yar awgeed ayay dib ugu dhacaysaa miisaaniyadda la ansixinayo horta xisbiga kulmiya de wuxuu ka mid yihiin xisaabta qaranka ee runtii xildhibaanada matalaada kuleh golaha wakiilada sidaad ogeyd dee doorashadii u dambeysay xisbiga kulmiya saddex xildhibaan ayaa runtii doorashadaasi kusoo baxay platformkiisa iyo sallaanka xisbigaasi koorumkana waa taqaanaayo dee tiro intaa ka badan ayay u baahan tahay laakiin anugu waxaan leeyahay xeerarka qaranka oo miisaaniyaddu ay ka mid tahay indho siyaasadeed yaan lagu eegin ciddiida u baahan inay runtii siyaasadeeda marsataana dee codkeedu hala timaado warwareeg kale iyo runtii waa waxaan u arkaa de in golaha wakiiladu uu ka gaabiyo shaqadiisii horta golahan inta badan dee horta xildhibaanku aragtidiisa iyo codkiisa maalinbaa halka isagu u arka u codeeya cid meel gaara ku xidhan ma jirto anu haddaan u codaynayo iyo haddaan ka codaynayaba aragtideedana u madax bannaan siyaasadda xisbigaygana dee inaan si qarannimo u iibiyo uma diyaar u ahay marka macno weyn ma samaynayso in ama number lasoo raadiyo laakiin waxaa loo baahan yahay
إن حلوانه يو شقده يو أشبات كذا قرطان وكان إنت هندوني صاحب بدي دينا نقص المامو بشه في الشمال أنا فهسيو مدلح بلوغ أنا وحاس ميسانية دي للي هي إلا حد الله بدو كوني أفر لعتنك قوله هو كله ذي كسب بحلاله هاي وإنا حاسي مركا خمسة حزب كل مية حزب كل مشغولة مع هاي الشخصيات اللي فهالي قليو وفهالي قليم تا هيرالكا يبشد الرئيس مالا يو هيدها قرنكا يو زاردها يو مدامة وحزب الحاكم كي هاي أيو حزب كل مية كل مشغوسيه وكان نقول السياسة ده أنا كم تلا وحوي إن وحي قرنكا أنفعية أنو كل أنو هيرجل إنه وحي كرنا أنو كل حساب تنو نتوسينه مدامة حزب الحاكم كينا هاي لكن صاحب هذا المعارك وحنا كلا فهن سنين وحلا معارضي كرا يو وحلا معارضي كرا مشان إذا قرنكا لما معارضي كرا صاحب هذا هو معارض المسانية قرنك وحن يرها لقني يعني كنت صاحب كوبان وأي كود تسين سياسة ده مركا وحن يبقى أنت عارف تاني إلا سقن عيو يسقن عيان مركا وحن فرصة السين اللي أنت صوردن إن أي كنت أهم حاسي أي كون توبان أو أنو كضادنا أو أنو هر شر وسكان من ذي أو ضاد يعني سكون مروين نحن كم وحن نقضي ورهلك عطك على وخلا بحر مركا أنت عن تلمام يعني بشوي رسمان لأن دوني نعمل جميع وأنت عصي المدام اللي حبلوت قاعدي أو خمسين متر أفر بدن وكتره.